in gabadhii banaanka la soo dhacay ko koosta hal uu geeyay xabsiga saadadeela laana waxay ugu jirtaa xabsiga maxay tahay xabsiga ugu jirtaa gabadheeda oo frijeer maxaa keenay samariin way asaga oo meesha banaanka taagnaa qadici kar asaga oo ku raaxaysta guri maal ku kabla iyadana ay ku jirtaa frijeer oo hadda waad waxa gabadha Ilaahay waan bixinayaa ala bixin nikan raacay anigaa oo soo abray markan fiirinayne waan garan sida darteed iyo ma jirto wada hadal ma jiro cadaalad arbana gabadhi cadaalad roob aniga jambiili naxariis laawiye oo sharafti ugu yimid oo gabadhteeda gacanta ka saaray inuu ku raaxaysto oo ku istaaco ayaa wuxuu sameeyay waxaad ka dareenteen dareensantiin waxay aan daraa marka tanbiilihi waa la qabtaa la yiri laakiin markii la qabtay waa hablay dama amniga uma dhacday waan dhahay waa la qabtay maane waa la keenay gabadhaana si shugaysa marxumada waxaa ilaahay qadar waa la keenay diyaarada hoosta baawul xuseeb oo qaboojiyay ilaa loogay sidii marti sharaf la sugayo kale nala meesha ka hablay oo amniga wuxuu ka tirsan maqaan daayo difaac u leena kan dambiil ma ahan eedaysan waay awol meeshaas waxba ka soo baxay iyadoo loogu la soo qabtay oo baxsan ka la soo qabtay hadda dambiil aan sugeynay in isla markii maxkamada la saaro oo la xareeyo 12 maalmood ayay ku jirtaa gabadha frenjeerka isagana waxa la geeyay meel oo mukeef loo ku raaxaysto هذا ليس هذا عدالة عدالة ما عدالة عن فلي ما انت انا قبري كنت بتاني فريجير بس انا قل المكافر اللي قل الله الله رقم سيدي او نينو او توريزم عاملة سياس درت ايضا سواء قبل شدي سي وحاي كالفتين مكافر اللي قل كعانت انا بس شوكي دعيو كجر علي محال لو قلت لك انا بس شوكي محايا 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 وين ايسا بلكي قبري نكا وقبري عدالة كسوكيش adaalada sugeyna anaga in la marsiiyo isla markii maxkamaddu soo saaro dambigu waa qiraal uu qirtay waan cad yahay sababtana sugeyda ay u dhagantahay awala ma sheegi karaan aniga kale waxba iska jir waan laga dareensan yahay marba inaan ku dheeraado laakiin la rabay in maxkamaddu soo saaro laakiin saal ugu siinaya meel waxa uu xabsi cusub oo meeshaas la geliyay oo been ah sidaas darteed waxaan codsanayaa dhammaan in dadka ay quseeso oo mas-uuliyiinta ugu sare wadanka in cadaaladii loo keenay kan waxa wadanka ku jira oo magaalada iyo meedia ay dhammaan international dhammaan adagii cidii hadalada wala hadalada baan la leedahay waxba aan bixinayn lacag waxaan loo baahnaan ee fuduud oo dad oo ka muuqato sunadi ayaa meeshii waxaan loo baahnaan oo ay iska wadaan awalan wax la dhahay ma jiro diyo wax la dhahay ma la wadhadab cadaaladu waxa ku sugeynaa in degdeg gabadhaan cadaalad ay weesho filjeer ku jirtaa asagoo ku raaxaysta guri meel mukabla iyada ay ku jirto filjeer oo hadda waxa gabadha Ilaahay waa bixinaya ala bixin ninkan raacday anigaa oo soo abray markan fiirinayne waan garan sida darteed iyo ma jirto wada hadal ma jiro cadaalad arbana gabadhii cadaalad roob aniga wax kalena mana karay anaga adiga iyo dhammaan eelka hanuun soo dhan gaba in lala duwana kaas cadaalad la marsiyo hadduu cadaalad lahayn goor way labo mid kale haddii la waayo cadaaladda meesha wadankan oo hadda mas-uulka ka ah rasuulku xulay calayhi salaam salaam kullukum ra'an wa kullukum mas-uulun an ra'iyati waan dhaqaaqa dhammaan diinta marka waxay u daahday cadaaladdeeda allah waxa ma sheegi kara aniga waxa laga rabaa laamaha iyo mas-uulka wadanka dhammaan rasuulku xulay kullukum ra'an wa kullukum mas-uulun an ra'iyati haddii wax la hayn ninkan la afir aan isha ahkamul haakimin cadaaladiisa baaqanayn ahkamul haakimin cadaaladiisa baaqanayn sidaas darteed mar dhow maalmo ka baaday media waxa la rabaa nimanka la jaan wareegayo oo
waxaan irka u dirnayo waa dhawdhowdahayo hawadaan galnayo lacag aan sheegnayo war waxaas leen meemana aniga haddii aan lacag ugu baahan aniga maxay leey qaab darada uu ku weey feeray ma sawirka warana ku raaxaysto oo talgalay way duuntay gabadheeda sidaas darteed hadii cadaaladan la way amaydaado badanka uu soo dhigay guri sambuus ninkii turkii ayaa cunay in gabadhii banaanka la soo dhigay kooxta ah la u geeyay xabsiga saadan dheela laana waxay ugu jirtaa xabsiga maxay tahay xabsiga ugu jirtaa gabadheeda oo fariijir maxaa keenay samarin way asagana uu meesha banaanka taagnaa ma dhici karto iyo wadaadal horta in la liyeysta ka horre na lama jirto maba la liyeysanay awalan saas ogaada hadda ka horna waa dhahay haddana ku celinaya mar dambe oo ku celin doona gabadhan cadaaladeeda inay hesho waa ninka hadduu mutaasan yahay wuxuu mutaasan yahay cadaalada hal soo maray waxa uu leeyahay madan waay kan war waxaan waa qiraar qiraar waay wax walba iqraara taa wax walba yaalo insha Allah dadka ay qaab dadka qaadisan dhamaan lama amniga dhamaan madax dowlad waxaan ka codsanayaa cadaalad in la helo sidoo qasaabada insha Allah gabadhii from Somalia talaajada inaan kasoo bixin inaan kasoo bixin banaanka soo dhigo hago goota ninkii oo gubi dad karaan iga kaca maxay la asku ku calaamad dirdaa baaliga I know aamusnaantu waxay kamid tahay waxyaaba raal loo yahay dad qofka markuu wax khala sameeyay hada ka aamus ay suquud raali ba ka tahay siyaas darteed ilaahay halaga baqo annaga ilaahay ka baqno awl nafteeda naftiina waxa ku dardaarmayna absid allah subhanahu wa taala aamin sin somaliya madaxweynaha somaliya xasan sheekh maxamuud ayaa I'll talk now. I'm live. It's okay. I have microphone, no problem. Bismillah wa kafa salaamullahi alaykum mudana yaali iyo marweyn. Dacallada adduunka meel walba aad ka joogtaan ku soo dhawaada warbaahintii ku baahday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol sarasabeynaya geeska Afrika. Awada waxaan ka hadli doonaa hadii Ilaahay uu ka raali noqdo. Jawaabtii aan ka sugeynay Muuse Suud iyo Lexow oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo xaalad toole madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si lama filaan ah ugu tagay gurigiisii. Xasan Sheekh Maxamuud sababtu u tagay baraha bulshada waad ku aragteen annagana waa soo duubnay. Laakiin jawaabta Muuse Suud uu dhiibay weli ma hayno. Marka jawaabtaas aan rabnaa inaan dhiibno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo aan ummadda u sheegno. Waana masiir hadda ogow. Laakiin waxaan ku hormaraynaa Sheekh Cabdul Casiis oo ah aabihii dhalay gabadhii la gubay. Waa dhageysateen oo waxa weeye maanta shir jaraa'id buu qabtay. Haddaba annaga hadaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation waxaan rajaynayaa barnaamijka Sheekh Cabdul Casiis in aan idin la wadaagnay dorad. Waxaan idin dhahanay shiiqaasi iyo dadkiisu cadaadis ayaa la saarayaa. Waxaa lagu cadaadinayaa oo habargidir ay ku cadaadinaysaa iyadoo shaatiga dawladda huwan in diye ay qaataan, in maarkayse macnihii ninkan cadaaladiisi ay ka aamusaan. Waxaad aragteen baraha bulshada dad shiiqaal ah oo nabadoono sheeganaya, kuwaasoo yiri saleebaan iyo annagu meel ma kala jirno. Saleebaan hadda ka hor ayuuna dhexdhexaadiyey inaad aragteen baan u malaynayaa. Haddana markii dambe waa ay ka laabteen qaarkood ay yeeshee annaga jaamacadda SMC waxaan idiin sheegnay shiiqa in Villa Soomaaliya tuuganimo lagu keenay, isla markaana madaxweynaha Soomaaliya uu la kulmay loo sheegay oo la yiri shiiqa $100,000 diye a qaado gurina ha loo dhiso caruurta. Markaasi kadibna ninkan dibaddan u qaadaynaa waxba maarkaysa soo hadal qaadin. Annaga sidaasaan idin la wadaagnay maalmo ka hor haddii jaamacaddan aa ku taxnaydeen. Laakiin shiiqa
jawaabta uu dhiibay baa waxay noqotay baan idin dhahnay nimayahu gabadhaan taladeedu tolbay igala dhaxaysa anigu waan dhalay laakiin arrinkan tolkan ula laabanaya waan soo tashanaynaa haddii tolkii ma arkaysay ay ogolaadaan diye in la qaato ay isku waafiqaan waxa weeye diyadii waa la qaadan waana ka gaabsanaynaa haddii laakiin tolka waxay dhahaanaan anigu macnihii aan la soo tashanaa buu dhahay baan idin dhahay walaalka maxamed abuukar axmed jooji bidixda waxaa ku cabaysid jasaaka allah khayr waad i caawinaysaa laakiin maanta oo dhan intaas soo qorin sabuuradda dad badan baa iska leh raalli noqo bidixna kuma cabaye maadada optiga daad baratay miraayadaha hadda midigaan ku cabaayaa bismillaahi bismillaahi ila dhig ina cafi adigay bidix kula tahay optiga daad baratay waay hadaad iskuul tagtay optigaa baratay sidaas waay kaamirooyinka midigta waxay kuu tustaa bidix bidixdana waxay kuu tustaa midig saas ogow waxaan rabaa marka inaanan ku mashquulin walaalkaasi khayrka ila jeclaaday oo sunnaha rasuulka dabaq yiri waa mahadsan tahay haddaba shiiqii markaan idin dhahaynay macnihii talaa ii laaban tolkan la soo tashanaya maxaa ka soo wareegta maanta idaacadda ma yimaaday sheega dee idaacadda markuu imaanayay sheekh cabdilcasiis ma keligiisaa yimid mise tolkiisaa la taagnaa mikrofonka qaybsanayay idinkaa ka jawaabaya hadalkeena inuu isfuraayo iyo in kale idinkaa sheegi doonaa waayo sheekh cabdilcasiis markuu waramayay ma sidii ayaan dhexdaas oo kale ayuu u waramayay mise warqad ayuu meel ka akhrinayay ipad ha noqdo telefoon ha noqdo macnihii meel ay wax ku qoran yihiin hadal qodbaysan oo weliba gar cara ku dhisan miyuu ku hadlayay mise macnihii uu iska hadlayay adinka ayaa ii sheegaya haddii uu iska hadlayay waxaan ku dhahay waa been haddii laakiin garbihiisii la taagnaa tolku ay garab taagnaayeen isla markaana hadalka uu sheegayay meel uu ka fiirinayay hadal tashi ku qotoma oo macnihii lasoo qoray inuu akhriyo tolkiisu ay isla soo garteen garna ku dhisan ayuu dadka loor yimaaday ee ogaada warkan aan idiin sheegnay baa xaqiiqo ah ee ogaada ii sheega marka shiiqu ma keligiisaa taagnaa mise tolkiisaa la taagnaa jawaab isiiya shiiqu ilaahay ha karaameeye xaquu ku taagan yahay ma meel buu wax ka akhrinayay mise sidii kol hore iskiisu u waramayay ii sheega walaalayaal kolley indhana waa qabteen dhegana waa qabteen erayadiisana waa dhegaysateen waayahay go'aanka tolka inuu ku hadlayay luuqad adag ma ku hadlayay oo qoran uu meel ka akhrinayay soo ma lahayn ma arkaysa macnihii gabadhaydu ninkii gubay maantay baabuur raaxaa lagu qaaday qol meeshaasuu ku raaxaysanayaa aniga haddaan ahay macallinka lugeeya maxaan kula wadaaga walaal ma ku dhahay ninkaasi baabuur qurux badan keliya laguma qaadine markii xamar laga soo dejiyey guri hoteelaa la dejiyey mukayf ku jira meeshaasaa lagu daweynayaa nimankan cadaalad in la maryana maba rabaan saas ma ku dhahay waay ninkan iyadoo ay fakin rabaan oo ma arkaysee dhagax dheer iyo hobyo iyo meelahaasi iyagoo u wada shabaab markay soo farageliyeen xasan sheekh maxamuud baa soo farageliyey oo yidhi warheedhe cadaaladii annaga aan weynay haddii shabaab ay fuliyaan waa nagu ceeb eh kiiskan dal iyo dibad buu aadaye ninkan si aan u badbaadino xamar ha la keeno xasan sheekh maxamuud iyo tiimkiisu sidaasay yidhaahdeen ma idin dhahnay haa iyo maya waayo hadalkii aan idin dhahayna ma soo baxayaa hadda ninkii in la badbaadiyo in la rabo waay sheekh cabdilcasiis iyo tolkiisu cadaadisaa la saaray aan ku dhahay cadaadiska la saaray idaacadda intuu hor yimaaday ma dhahay war xitaa farinjeerkii cisbitaalka ayaa lasoo farageliyey
annagoo lacagteena baxsanayna firinjeerkiiba la isku haystaa warheen dhameey dadka maxay ku kala duwan yihiin qofka lacagtiisa haduu dhiibanayo laba bilood ugu jiri karaa lix bilood ugu jiri karaa kuwa kaleba way ku jiraane annaga kuweena ka saara maxaana loo leeyahay ma dhahay mise ma dhihin ma caddeeyay cadaadis in la saaray walaalayaal annaga maxaan idin dhahnay marka jaamacadda SMC macnaheedu dadkan waa la cadaadinayaa soo idinma dhihin okay ugu dambeyntii marka cadaadiskii hanjabaadii diye in qaata la yidhi kulli hadalladooda ka fahamteen shii qaal marka go'aankeedu waa maxay horta macnihii gabadhaan la gubay dadku gandarshay dhahaan aniga waxaa la ii sheegay gabadhaan nin la dhashaa ila soo xiriiray wuxuu igu yidhi aadanow gabadhaan gandarsha ma ahan annaga gandarsha ma nihin laakiin waxaan nahay shiiqaal jasiira qolo la yidhaahdo jasiira waxay ku taallaa bariga afgooye gobolka shabeellaha hoose baaxasan qolo la yidhaahdo ma jirtaa baaxasan baaxasan aan nahay shiiqaal jasiira aan nahay gandarshana daris aan nahay way nala degaan laakiin annagu luul abdalcasiis waa baaxasan oo igu dhahay walaalkeed la dhashaa ila soo xiriiray waxba qarin maayo aniga sidaasi awgeed im sorry inaan sidaa dhah laakiin dhacdada qof ila soo xiriira ma sheeg sheego laakiin tan ma la qarin karo because tan international bay noqotay wax sira ma ahan waxa weeye odaygu ama ha la idilo ama ha la idaayo anigu cadaaladda ka leexan maayaan ku dhahay waaya uu ku dhahay shiikan waxaan kuu sheegay inuu yahay sheekh mutacallima oo maadi iyo diiniba ilaahay baray ilaahayna hanti wuu siiyey ilaahayna hanti wuu siiyey ninbaa wuxuu leeyahay hooyadeedaa gandarsho ah aniga sida la ii sheegay waxaan ku dhahay gabadhu waa baaxasan shiiqaal jasiiro waay soomaalidu laakiin waa gandarshay dhahayeen beryaan aniga xataa gabadha gandarsha la iigu sheegay markii hore waaye ugu dambeyntii marka shiiqaal ayaan dhaweyd go'aan bay soo saareen waxay dhaheen gabadhaan haddii boqol bilyan oo doolarna la siiyana diyo ma qaadanayno go'aankaasi waa go'aan aad u wanaagsan maxaa yeelay qisaaska nolol baa idinkugu sugnaaday ilaahay baa yidhi jid aad u xun ayaa furmaaya haddii diyo ay qaataan kiiskan foolxumada badan qof macnihii xaas la siiyey oo haddana ilmo agoona haysata gabadhiyo uur leh in ma arkaysa macnihii uu gubo uu ku raaxaysto gubitaankeeda sida aabba uu sheegay aabba cabdicalicasiis wuxuu yidhi gabadhaydu markuu gubayo uu ku raaxaysanaya iyadoo ololaysuu ku raaxaysanaya gabadhaydu maanta firinjeer ay ku jirtaa buu yidhi naarahana midda ugu daran waa midda barafka ah firinjeerna waa baraf marka anigu waxaan rabaa gabadhaydii iyo ninkan in laysla duugo tolka marka go'aankay gaareen waad aragteen su-aal marka madaxweynaha soomaaliya xalay wuxuu lahaa shoobin ayaa samaysanayaa jubba ayuu tegey meesha wacayslaha uu leeyahay dahabshiil u ka qaado dahabshiil u dhiibo markaasaa halkii shay oo shan doollar la joogay shan iyo toban doollar bay ka siinayeen meeshii afartana siddeetan ay ka siinayeen da iyagaa wax iska gatay oo macnihii meelaha makaal mukarama iyo soomaalida u dhexaysa oo dhan macnihii kama adeeganaynin waxaana macnihii adeeggaasi la sawirayay dalka inuu nabad yahay dhibaato inaan jirin amniga inuu fiican yahay waayahay amniga ma fiican yahay marka haddii macnihii gabadhii la gubay ay ku jirto firinjeer ninkii gubayna madaxweynaha soomaaliya iyo saaxiibadiisu hotel ay geysteen u moolaysanaayo ay leeyihiin wiilkan wax ma dhalin gabadhaan waxba i dhashay gabadhu hadday caruur dhashay wiilkana aan waxba dhalin inta uu wax ka dhalaayo fursad ha la siiyo weligaa ma aragta adiga qof naf bani aadan gooyey ee gubay la leeyahay gabadhaan waxbay dhashay ninkaana waxma dhalin bal ninkaanaaba dhibana ah inta uu wax ka dhalaayo ha la sugo ilmihiisu ay ka koraayaan haddii laxala cadaalad lagu qaadaayo
weligaa ma aragtay cadaaladda noocaasi waaye hawiye maantay gaar ahaan Hiraab iyagaa dowladii madaxweyne ka ah dalkii federaalka Soomaaliyeed iyagaa ka taliya islaam allow haddii iyagu ay ka taliyaan haddii qofkoodii nolosha wax ku gubay sidaan cadaaladda ay ugu diidan yihiin goorma cadaalad laga sugayaa ilaa kursiga ugu sarreeya Soomaaliya hawiye maanta iyagaa ku fadhiya maxay marka daarood wax uga sheegayeen maxay wax uga sheegayeen Siyaad Barre waa dictator maxay u lahaayeen farmaajo maxay wax uga sheegayeen uu nacaburinaya cadaalad nooma ogola hadal nooma ogola maxay u lahaayeen marka walaalayaal horta ma arkaysay macnihii kiiskan kiis laf dhuun gashay ku noqday buu noqday dowladda Soomaaliya oo uu hoggaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mana garanayo dhan uu u dhigo waxaana la yaab leh in la yiraahdo wiilka isagaaba dhibane ah gabadhu lacag bay ku lahayd ee lacag buu ku lahaa $13,000 bay ka cuntay ganji bay ahayd oo macnihii mooryaanad bay ahayd way soo hujuntay lacagtaydiisi markuu yiri kadibna waxa weeye iyadoo gubi rabto iska difaacay iyada.